sanadihii wax istoomarintu waa dhamaadeen samirkii dadkuna waa dhamaaday dadku waa ina soo eegaya Maher Cabdikariin Axmed Mooga ayaa fariin u diray mas'uul kasta oo Soomaaliland xil u haya waxaana xusay in sanadihii wax istoomarintu ay soo ilaatay samirkii dadkuna uu soo dhamaaday waxaanu u soo jeediyay in wax loo qabto bulshada iyagoo aanu kala abtirineyn kala jecleysaneyn balse baahiyuhu sida ay u kala muhiimsan yihiin loogu kala horreysiyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooga ayaa si dareen iyo wadan idin ka muuqato hadallo dardaaran iyo dhiirigelin ah u soo jeediyay bulshada Soomaaliland in ay isku tashato ay wax wada qabsato waxaanu tilmaamay in hay'adihii adduunka ee gargaarka bixin jiray inay ka soo dhamaatay waayo waxaan inii nin badan hay'adahaasi waxa la soo shaqeynayo oo dammada adduunkana buugaagtooda wax badan ka akhriyayo waxaan isleeyahay haddii wadadii hore lahayo ولا لوما يا إنسان لولا منا كيد كسحدي كنوي مسؤول كستا وسومالا حلو هينا فرين قوي سنديه وحستو مرين توارد مع ذين سمر كيد دت كنا وارد مع ذي دت كوي نسوي إيجيا وحقبت بي دونيا ورني ولو بإنت هاي ستة شيل أو إلالي أو ماشى لو جب هيد بدني هاي وحكاك قبو أدون دت كريس ومالن وكلا أبتلينين كلا تشعلي سنين باهيوه دوسيدي وكلا مدين إن شاء الله وكلا هرئيسي إن شاء الله تعالى وين دو دالينا ديو مقايدو قده دي بانوغي رب العدواء ودنا شغدا هل كنا والا سوق قاري دونا ودو مياه دقمدو واي سوقنا هاي وحبا يسوق مكا هاي كلا سيقنا لكن إن يدي نتشرتو قروش نتشرو أيابا وحيا رحين داد كديغان كونا دادونا اكسن باتين هلا سمرو Soomaaliland maalin ba talaabo qaadaysa horumarku maalin ba meel buu gaadhayaa marka insha Allahu ta'ala aan isu samirno aan adkaysano sodon maan soo samirnay wax badan maan qabsanay sodon kalena insha Allahu ta'ala wax Soomaaliland laga shakeeyo qabsan doona Xamse Xayd wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa